قدوميها هيئة مارينت مسيبوين كقرن الصومالية مدن محمود مع عبد الله يا حرون تدحي هيئة الصدمة وحكلهم كل قاتل سفير كدولة قدر أجوج الصومالية دكتور عبد الله بن سليم النعامي كل كان يا لوجها اللي وحيابها كف لمشاريع دي الدولة قدر وهي هيئة أبلن قاتل لما استير كوح كدمن سيدو كل سفير كيا قدوميها كور جري إن كدولة هن هيئة كف لين دوران مشاريع صوب أهرله هو سوي كم ديهن واتكيس جاء فوينك سوق بشدة ii xaalal kowaara mashaariicdan ayaa hay'adda sodma waxay ka saaciidi doontaa halista gaadiidka gurmadka degdeg ah diyaarinta goobaha biyo keydinta qodista ceel biyoodyo iyo in gargaar la gaarsiiyo barakacyaasha dib u dejinta loogu sameeyo goobaha ay ka yimaadeen gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed mudane maxamuud macalin abdulla ayaa u mahadceliyay dawladda qadar garab istaageeda walaalnimo xun intaas kadib kormeer ay ku tareen xarunta qaran ee kidigista halis wadareedka hay'adda kaliyaha gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Dr. Cabdiraxmaan Wixiid ayaa ka warbixiyay shirkan iyo qodobada looga hadlay maanta oo ay taariikhdu tahay 2 bisha 6aad 2024 waxa xafiiska hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday safiirka dawladda aan walaalahanahay ee Qatar Dr. Abdalla bin Salim Nuaymi runtii waxa ku soo dhaweeyay xarunta hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka gudoomiyaha hay'adda maaraynta sayid maxamuud macallin abdullahi hadafka imaatinka amba booqashada waxay ahayd amba ay ku qotantay in mashaariicdii hore ee aan dawladda qadar u gudbinay walaalaha aanahay wixii ka fulay in la isla fiiriyo oo la muraajaceeyo wixii ka fulay iyo mashaariicdii hore laftigeeda intii ka dhineed oo in la isla garto oo waqtiga ay fulayaan la isla fiiriyo ayay ahayd waxaa kale oo mataqaana safiirku oo maanta noo sheegay oo aan nagu wargeliyay in ay jiraan mashaariic cusub oo hor leh oo hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ay la fuli doonto dawladda qatar khaasatan muassasaadkeeda halkan jooga ay la fuli doonaan marka intaas ayuu ku qotomay booqashada runtii waxay ahayday bishaaro ama muhiim ay u ahayd booqasho muhiim ah ayay ahayd oo looga hadlo mashaariicdii hore wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin oo dhiman oo ay tahay in la fuliyo iyo mashaariicda cusub oo safiirku uu nagu wargeliyay mataqaana oo dhawaan hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo isla bilaabi doonaan runtii markii shirku noo soo idlaaday waxa safiirka iyo wafdiga la socday iyo gudoomiyaha waxaan booqanay xarunta kadigis halis wadareedka oo hay'adda maaraynta masiibooyinka early warning system kaina ayuu booqday kaasoo aan isla fiirinay dabeylihii laga cabsi qabay ee ku soo wajahnay dawladda Soomaaliya khaasatan xeebaha Soomaaliya ilaa badhaadhe xeebaha badhaadhe ee Jubbaland area Kismaayo korkeeda alxamdulillaah dabeyshii wax yar way istaagtay waan safiirka way isla fiirinay sidoo kale waxaan isla fiirinay heerka roobka sanadkan rabiicu uu gaarsiisnay amba faydaanaadku ay gaarsiisnaayeen waxa la tawaqucaayo oo ay shaashadahayna amba qalabkayna uu tilmaamayo iyo bilaha soo socda waxa laga cabsi qabo amba dhibaatooyinka kawaarida laga yaabo inay dhacdo ana Soomaali Shabeelle TV Muqdisho ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allaylaha aan mekaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waayay firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyoyinkan hadda socda haddaan anaga mekaanig nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil mi isticmaashid miya Emirates Oil oli aan nahayn gaarigaaga ku shubay